ururkaasi ama ha noqdo urur uu Cali Mareexan yeesho ama ha noqdo urur ay yeelato saxaafada Soomaaliland. I urge all stakeholders and donors to halt their partnership with Socha till the government arrim waxaan ahay Khadir Haybe xubin ka tirsan boordka lagu doortay shirweynaha 8aad ee ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Socha ahna murashax u taagan jagada gudoomiyaha ee ururkaas sida ay dun wada ogtihiin doorashada ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Socha waxay soo socotay imika muddo dheer iyadoo marxalado kala duwan oo adag run ahaantii soo martay marxaladahaas waxa ku gadaanaa madmadow iyo tabashooyin badan waxaynu wada ogeyn reer awdal sida foosha xun ee milgaha ka baxsan ee loola dhaqmay anaga oo taas maanka ku hayna aniga iyo kooxdaydu waxa aanu go'aansanay inaannu u dhabar adeegno culaysyada jiray iyo madmadowga ku gadaanaa hanaankaas waxaanu helnay 8 xubnood oo ah aqlabiyadda boorka ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Socha talaabadaas kadib wasiirka warfaafinta Soomaaliland Cali Mareexan waxa uu qaaday talaabo lid ku ah madaxbanaanida ururka isagoo faragelin qaawan ku sameeyay hanaankii doorashada Cali Mareexan waxa uu jeebka ku sitaa inaan uu adeer u yahay oo uu doonayo inuu si jujuba gudoomiye uga noqdo ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Socha isagoo baal maraya rabitaanka saxafiyiinta madaxa banaan ee reer Soomaaliland aniga iyo xubnaha aan wada soconay ee ka wada tirsan boordka ururka saxafiyiinta ee Socha waxa aanu go'aan ku gaadhay in aanan qayb ka noqonin doorasho aftuuban oo la jujubay waxaan u sheegaynaa dhammaan daneeyayaasha ururka saxaafadda Soomaaliland iyo cid kasta oo jecel horumar iyo isbeddel uu sameeyo sektorka saxaafadda ama journalism-ka ee Soomaaliland in arintaas wax laga qabto inta aanan qaadin talaabo kale waxaan aaminsanahay in talaabadani ay tahay tii ugu dambeysay ee lagu badbaadin karayay ururka saxafiyiinta Soomaaliland waxaynu hore u ogeyn cabashooyinka tirada badan iyo dadka gobolada kala duwan ka soo jeeda ee ka dareeray ururka Socha daneeyayaasha waxaan u soo jeedinaynaa ururkaasi ama ha noqdo urur uu Cali Mareexan yeesho ama ha noqdo urur ay yeelato saxaafadda Soomaaliland arintaas adag ee xasaasiga ah ee taagana haddii mas'uuliyiinta ka sarreeya Cali Mareexan iyo sidoo kale daneeyayaasha saxaafadda Soomaaliland ay wax ka qaban waayaan waxay nagu khasbaysaa inaannu qaadno tallaabo culus oo lagu badbaadinayo madaxbanaanida saxaafadda Soomaaliland guud ahaan. And I want to just deliver this message in English in order to brief all stakeholders and donors from abroad. Somaliland Journalists Association of Socha is on the brink of collapse after deliberate intervention from the government of Somaliland. This will lead to exacerbate the deteriorating condition of freedom of speech in Somaliland, and it will bring a vacuum of lack of transparency and also independence against the Somaliland Journalists Association of Socha. I urge all stakeholders and donors to halt their partnership with Socha till the government establishes its dangerous interference against the independence and fair election process of Socha. Bisharo, bisharo, bisharo. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaareynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega dhamays balaas. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban kuwaas oo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamil ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneynin muddo 7 sidoo kale macaamil ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneynin muddo bil ah macaamil ku dooro xirmooyinka adeega dhamays balaas xawaare sare oo aan xaddi lahayn macaamil uga shuba xirmooyinka adeega dhamays balaas adeega ee dahab code number-ka xidig 1/4 gees adeega ee dahab reseller code number-ka xidig 304 gees ugu dambeyntii waxaad bedelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya code number-ka xidig 204 gees macaamil xirmooyinka adeega dhamays balaas nafsadaada ku soo